dabadeed halkii waan ku tukaday sheekh ama imaamka masajidka aan ku tukaday wuxuu sitaa dhangad khaysraantii soo garan masaa khaysraan buu sitaa dadka tukanaya isagii xaga siga xagsa ka soo wada sida anigu idin soo hortaagno kale to waa idinku halkaas soo fadhiyo xagan u soo wada jeeda marka uu salaada la qiimo uu tujinay xunaya bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil caalamiin markuu bilaabo dadku waa taageen isagii eegay isagu xagga u sii jeensan maayo uu eegaya iyagu eegaya ushina saas u ruxaya waxyaabaha igu haddaad su-aashaan weydiin baa malaha idinka ay weydiin lahaa igu darka waxay ahayd markaan iiraan tegay dalka iiraan 2000 madaxweyne la dooranayay la ii diray deetana waxaan tegay magaalo la yiraahdo qum qum ma maqasheen qum yaa qum waxa weeye waa magaalo dahraan ka baxsan waa meesha aayatulayaasha laga soo saaro waa warshadda aayatulayaasha halkii uu aayatulla khumeyni soo maydan maqal khumeyni meeshii uu ka soo baxay weeyaan halkaas aayatulla khumeyni waa halkii uu ka yimi magaalada marka aad gasho marka wax dahraan baan ka tagnay marka aad gasho waxaad wada arkaysaa sidii aayatulayaasha wax u wada labisan oo ma garanaysaa ayay meesha jooga dabadeed maalin jimcaha bay ahayd waa xusuustaa waxaanu wada soconnaa nin qaybta carabida ka socda oo ciraaqiya oo reer karbala ah karbala waa meelaha shuuciga ugu daran ee shuucigayaan oran ee shiicada ah deetana waxaa dhacday waxaan idhi wari aan ku raaco anigu dama aqaanay sida jimcahan inaan tukado waa rabaa sida loo tukado shiicada ma aqaanay adigu kaxayo gacanta waan israacnayo dhagax buu is hordhigayo dee waxaan isyidhi adna yaad noqon tuka baalcadee dhagax is hordhigo mid baan is hordhigay annagoo markaan saa hordhigay baan arkay dhagax inuu xagga iga xigo inaan fooda saarana waan diidaya markaa saan cagta sidaa ugu soo qabtayo markaan saa ugu soo qabtay buu halkii arko xo buu iqtay kadda cagta shuu dhagaxa kan haddii cagta waxaa lagu taabtayba waaba qoortaaba lagaa goynaya waaba khatar baan galay dabadeed halkii waan ku tukaday sheekh ama imaamka masaajidka aan ku tukaday wuxuu sitaa dhangad khaysraantii soo garan masaa khaysraan buu sitaa dadka tukanaya isagii xagga siga xagsa ka soo wada sida anigu idin soo hortaagno oo kaleeto waa idinku halkaas soo fadhiyo xaggan u soo wada jeedaa marka uu salaada la qiimo uu tujinay xunaya bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin markuu bilaabo dadku waa taageen isagii eegay isagu xagga usii jeensan maayo uu eegaya iyagu eegaya ushina saas u ruxaya marka waxaan isiri malaha dee waxaa loo jeedaa qofkii qaldama iyo dhegada uu la dhici doono waxaan isiri adigu ninkaasi mana sujuudayo mana rukuucayo waxna ma oranayo samica allaahu liman xamida iska taagan yahay idinku baa samica allahu liman xamida gafuur marka taasa igu waxyaabaha igu yaabka badnaa ee soo maray intii aan ma garanaysaa dhulka maraya ama BBC report garaynayay ayay runtii ka mid ahayd